بل كمي ده بيلاها ده قبل ده كونفريد الصوماليا ايه ملاق قصب علي مسارتي وري ابشر نور مندلا ايه وركن كسو دري عاصمة ده قبل كباي ايه مغالا ده باي دبو مناسبة سيوين لوسو اغاسمي لغونا علي مساري ملاق قصب او لغو مغا عبو اسمان ابشر علي او اي دورتي بيشا ديسو او كمد اه بيلاها الصوماليات ايه ده قبل ده كونفريد ايه دالكا ayaa waxa ka soo qayb galay ergooyin laga soo casuumay gobolada dalka qaar kood odayaasha dhaqanka xildhibaano siyaasiin haween iyo dhalinyaro ayaa munaasabada ka soo qayb galay intii ay socotay munaasabada caleema saarka ayaa dadweyne u dabaal degayay hoggaamiyaha cusub ee la doortay waxa ay socod ku marayeen wadooyinka magaalada baydhabo halkaasoo ay ka dhacayeen fantasiyo markaasi loo dhigayay malaaqa cusub xafladda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin oo dhammaantood u hambalyeynayay malaaqa cusub ee la doortay ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay isla markaana khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka soo jeediyey hoggaamiyaha cusub ee beeshu ay dooratay malaaq cusmaan abshir cali meeshii sheegay abuulka reer kusoo waraa qabuday reer kusoo maraagshoo la kaleen saaray maraagi reer kusoo leymee digir mirafuu malaagshoo ayay kastay saasoo ogaanaysa maraagi ka dhawaada digir mirafuu ka dhayn doon insha allah hadii ilaahay arax ilaahay inay nafuu ilaahay inay gaabay
ملاقان عصب ايا ملاق جود او مركاسي اي دورتي بيشا ديسو اي كردقان قبل دا كوفرات اي دالك الصوماليا ابشر محمد نور مانديلا كالسان تي في